حبيبنا حبيبنا ألف صلى الله ألف صلى الله على قمر الكمال حبيبنا من سكن طيبا من سكن طيبا من سكن طيبا ونال دور المال حبيبنا حبيبنا ألف صلى الله ألف صلى الله على قمر الكمال حبيبنا من سكن طيبا من سكن طيبا من سكن طيبا ونال دور حبيبنا حبيبنا ألف صلى الله ألف صلى الله على قمر الكمال حبيبنا من سكن طيبا من سكن طيبا من سكن طيبا ونال دور المال حبيبنا حبيبنا ألف صلى الله ألف صلى الله على قمر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد فأيها الإخوة وحلقة سديداد الموضوع أني دفع شتائم الأغبياء عن ساداتنا الأنبياء عليهم الصلاة والسلام أن رمتي واحد بما صامرني kuma wada noqonayno anagu halka ay ka sii soconno waxaan hadda dul taaganahay arrin uu sheegay ninkaas arrintaas oo ahayd markuu xadiis soo qaatay oo meel ayna lahayn u qaatay ayuu wuxuu ka dhigay marka wixii wasakh iyo injir iyo ahaa ee marka uu rabay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku shaabadeeyo ama ku dhajiyo ayuu markaa wuxuu ka dhigayaa curfi iyo caado ay lahayd carabtii ama mujtamacii la noolaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu wuxuu leeyahay ma bannaano nusuusta in lagu xambaaro nusuusta kitaabka iyo sunnada in lagu xambaaro curfi ka dambeeyey iyaga curfi ka dambeeyey curfi waa caado caadooyin ka dambeeyey in lagu xambaaro lama ogola haddaan damacno inaan baranno nusuusta macnahooda waa inaan fiirinno shaygaas mujtamacii waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii shayga ay u yaqaaneen caadadoodii curfigoodi waa inaan fiirinno markaana taa aan ku fasirno ma bannaanuu leeyahay marka curfiyada hadda jira in nusuusta loo fiiriyo hadalkaas ayaan rabnaa marka inaan ka jawaabno akhdaa fara badan ayuu hadalkaasu xambaarsan yahay qofka ku hadlahayana waxaa la odhan karaa ma iska yeelyeelayaa mise waxbuusan ogeyn curfiga waxa la yidhaahdo waxaa u yaalla marka kutubta fiqhiga iyo usuul fiqhiga iyo qawaacid alfiqhiya iyo tafaasiirta qur-aanka fasirtay iyo shuruuxda xadiidka sharaxday intaba markii la fiiriyo waa masaale si wanaagsan looga hadlay si wanaagsanna loo faahfaahiyey curfi waxaa la yidhaahday iyo maxaa loola noqonahayaa si wanaagsan baa loo faahfaahiyey intaas nin ka soo aqriyey oo siday tahay oga warqaba hadduu yahay dabcan sida hadda uu ugu gafeyna ogma uunan gafeen hadduu inta ogiyo soo aqriyay uu iska dhatinahayana waa mid ka sii daran oo taxriif loo bereeray ayay markaa noqonaysaa haddaba marka waxaan rabnaa annagu curfi oo caado ay tahay micnaheedu inaan marka hore qeexana muxuu yahay kadibna qaybaha uu leeyahay aan sheegno kadibna aan kala soo dhex baxanno qaybihiisa qaybta ay tahay in loo noqdo marka nusuusta laga hadlahay tafsiirkooda in marka qaybta loo noqonahay inaan la soo baxno waxaa kaloon ka hadli doonaa waxa la yidhaahda majaalu icmaal alcurfi curfiga horta xaggee loo isticmaalaa nusuusta oo dhan curfi unbaa loola noqon mise nusuus gaar ah iyo waxyaabo gaar ah meelo xadidan ayaa curfiga loola noqdaa taasna waa midda ayada ruuxeeda aad iyo aad uga khaldano nusuustao dhan iyo diinto dhanba in curfi loola noqonahayuu u ekeysiinaya ama ka dhigayaa laakiin waxyaabo cayiman baa curfiga loola noqdaa ay wax walba curfiga loolama noqdo taana waan ka hadli doonaa waxaan raacin doonaa haddii alla idmo hadalka waa isagu ictimaadkiisaba aho uu uga dan leeyahay masalada dhanba oo uu leeyahay curfiga hadda ah ama curfi ka dambeeyey waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam nusuusta loolama noqon karo tafsiirkooda uu leeyahay taana waan ka hadli doonaa oo waxaan caddayn doonaa in qolo walba ee curfigeeda ay tahay curfi adiga kaaga aan ahayn saad yani laguma amrin inaad u noqoto bal lagumaba ogadan aad u noqoto
curfiga adiga beledkaad joogto iyo waktigaad joogto inaad u noqonayso oo shareecada islaamku sidaas ay tahay ayaan iyadana caddayn doonaa. Waxaa noo xigi doonta marka abyaad uu soo qaatay oo uu ku sheegahayo in carabtii injirta iyo waxyaabahaas ayba isku ammaani jireenba ay isku ammaani jireen waxa uu u sheegahaya sidaas, taasoo wax ka jira aysan jirin oo hadal uu iska yiri oo dadka isaga waabsanhayaa ayadana waan ku khatibi doonaa haddii aan laydno qodobada sidaas marka u ratiban ayaan ka hadli doonaa insha allah. Hadalkiisa marka sidaas ahaa oo ahaa ma banaano nusuusta in lagu xambaaro nusuusta kitaabka iyo sunnada in lagu xambaaro curfi iyada ka dambeeyey, markaan rabno sheega macnihiisa naska macnihiisa inaan ogaanana curfigii waktigii nabigaan u noqonaynaa hadalka ah kaas ay weeye midka aan ka jawaabayno. Awalan maa huwa alcurfu, horta curfi maxaa la yidhaahdaa? caado waxaanu naqaanay curfigu waa isleeyihiin, mararka qaarkood farqi yar baa loo raaraadiyaa laakiin inta badan way isleeyihiin. caado unbaad marka aad ugu fahmi kartaa marka curfi marka lagu yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa curfi huwa mactaadahu naasu wasaaruu calayh min kulli ficlin shaaca baynahum aw lafdin tacaarafuu ilaaqahu calaa macnan khaas laa ta'allafuhu lugatu walaa yatabaadaru gayruhu cinda samaaci. horta qeexidiisu waa sidaas kow, waxaa weeyaan curfi waxaa la yidhahdaa mactaadahu naasu wasaaruu calayh, dadku waxay ka caada yeesheen kuna socdeen ayaa la yidhahdaa. min kulli ficlin shaaca baynahum, oo ficil ayaga dhexdooda ku faafay oo shaaci ku ah. aw lafdin tacaarafuu idlaaqahu calaa macnan khaas, ama lafdi luuqaddii ku jiray intay soo qaadeen macno kale iyagu ay u isticmaaleen, macnuhu luuqadda ku lahaa way ka soo rareen, macno kale ay u isticmaalahayaan. laa ta'allafuhu luuqatu walaa yatabaadaruu gayruhu cinda samaacihi, luuqadu uma taqaana sida hadda iyagu ay u isticmaalahayaan, luuqada waxba ku ahaa laakiin way ka soo rareen. dhawaaqo mujtamaca asagaa dhexdiisa kelimada ayadaana ama lafdiga asaga haddii lagu dhawaaqo macnahan ayaga curfigooda caadadooda unbay dadku garan ee kii luuqada ahaa maba garanhayaanba, oo waxa xaqiiqa curfiyaha la yidhaahdo ayuu markaa noqonhayaa. horta curfi marka la tacriifiyo sidaas ayuu noqonhayaa. tacriifka noocaas ah kutubta usuulka fiqiga iyo usuulkiisa iyo qawaacidkiisa uu ku yaalaa, shuruuxda xadiista sharaxda iyo tafaasiirtana waa laga helayaa. waxaa soo khulaaseeyo tacbiirkaas qurxoon usoo dhigay addoctor wahbat zuxayli sheekha la yidhaahdo, oo sheekh caalim oo kutub badan oo fiqhi ahna qoray iyo usuul fiqhi laga wadaa kitaabkiisa usuulu lfiqhi lislaami juska labaad boga 829 ayuu hadalkaa kusoo qaadahayaa. tacaarifta kaloon soo wadnana asagoon baa sheegahaya. haddaba marka curfi oo caada ah tacriifkiisu sidaas weeyaan, marka sharciga loo bandhiga marka dadkii caadaad bay leeyihiin, acraaf bay leeyihiin, marka kolka shareecada islaamka loo bandhigo oo waxaanay caadada ka dhintayn sharcigu muxuu ka qabaa la yidhaahdo, laba u kala goodahayaa marka curfigii, imaa saxiix wa imaa faasid. inuu curfigaas iyo caadada dadkaasu ay samaysteen uu yahay curfi saxiixa inuu yahay iyo inuu yahay curfi faasid ah, labadaas u kala baxahayaa. curfiga marka saxiixa la yidhaahdo waxaa weeyaan huwa maa tacaarafahu naasu duuna an yusaadima ashsharca falaa yuxarimu xalaalan walaa yuxillu xaraaman. curfiga saxda ah oo shareecada aan ka hor imaanayn oo saxiixa waxa weeyaan curfiga saxiixa waxa weye midka shareecada aan ka hor imaanayn wey, waa midka aan shareecada islaamka ka hor imaanayn oo seebuna uga hor imaanayn. wax lagaa xarimay kuuma xalilahayo, wax lagu xalilayna kaama xarimayo, bas marka sharci ka hor imaan mahayo, sharcigu marka kaa celin mahayo midkaasoo kale, ku dhihi mahayo curfiga noocana jooji caadada jooji laguma dhahayo. waxa ay ku wareereen wahaabiyadu markay yimaadeen caradan oo xaggaa iyo najdi dhabarka laga soo taabtay, caadaadkii iyo caraaftii dadku raacahayeen saxiix iyo faasid omayna kala qaadayn. waa jirtaa dadku caadad xunxun inay leeyihiin, laakiin wax inta la fiiriyo horta caadada middeeda faasidka inay noqoto midda la diidaya soo ma ahayn, midda saxiixa ahoon diinta ka hor imaanayna dadka caraaftooda faraha laga qaado saasay ahaan lahayd, laakiin iyagu mayna yeelinay wixii o dhammaan diidaynaa bay dhaheen. hadda caadaad loo soo dhiibayna way wataan marka iyada dadka caadaadkiyooda ay ugu yimaadeenna waa la dirirsan yihiin. midka faasidka ah curfiga faasidkuhu wuxuu noqonhayaa midka cagsigiisa, oo halka kaa la yidhi waa curfi aan sharciga ka hor imaanayn, kan wuxuu noqonhayaa maa tacaarafahu naasu walaakinahu yusaadimu sharca, waa wax dadku caado ka yeesheen laakiin sharcigii hardinhaya oo ka hor imaanahaya wey, ay sharciga asagu isku dhacahayaan, waxay isugu dhacahayaan inuu wax diintu xarimtayna uu kuu xalaalaynhayo, cagsiga wax lagu xalaalayayna uu kaa xarimayo ayuu markaa uga hor imaanhayaa shareecada, kaas marka faasid ayaa la yidhaahdaa. haddaad marka ogaatay guud ahaan alcurfu maxaa la yidhaahdaa, haddii la kala qaadeen ay laba wada kala qaadeen mid saxiixa iyo mid faasida, haddaba marka waa curfigee midkaan ola noqonayno nusuusta tafsiirkeeda, nusuusta ruuxeeda waan ka warramaynaa curfi loogu baahan yahay, nas oo dhan ma aha.
نصوص تمرك اللوبة هاي هين عرفي لا الله نقدا عرفي قهرت لا الله نقدا هاي واقه لا هو كلا بحاي عرفي وحنا نقدا هيا العرف الصحيح بالنقدا هيا سيادة رادد العرف المعتبر في تفسير النصوص هو العرف الصحيح وليس كل عرف ساسا للي وحاويان عرفي لا الله نقدا هاي النصوص تفسير كله عرفي كيسة صحرا هويان صحيح هوي وشرعي عن كهر إيمانين أما عرفي يا عادة شرعي كهر إيمان هايو كاسقى والدي ديا oo sharciga iyo nusuustiisa min la la noqon mahay bal marka horba hadii faasid yahay oo xaraam yahay sooma hadaba marka waxyaabaha kow ninkaasi uu ku qaldan yahay waxa kamida in inuu iska yiraahdo urfi umba la noqon haya asagoo kala qaadin urfigi saxiix iyo faasid asagoo kala qaadin urfi inuu la noqonaya marka hadii la iska dilaaqo macnahaas marka wuxuu noqonayaa urfigiisi saxiix ah iyo kiisi faasid ka ahaa wuxuu dhan la noqonahay فاسد أمرك هل كسر جلية أو دبعتك هنا هي مركز هذا الكويات كمرك وحنا نقضي إن عادات كي يد أو سيئة أو عادات حنحن له أو مشهد يا كهر إيمان يسأله إن دتك الله درة ساس أي نقطة أنت عرفي هراء إنه قدر هيا يده لفت كده وانك هلا لنا وجوني هذا أي أنا ذهب لنا عرفي كمرك اعتبارتي شروط بين الله هاي إنه نقض معتبر في تفسير النصوص وحويا شروط بين الله يرافر لجارسية لكن شرط إنه مهم سن أنك قبسان إنه وحويا شرط يكون شري كده موقعنا تعريف يسوعها الله يصادم الشرع شرع جينو سنكهر إيمان أو شرع جينو سنكهر إيمان يقواعد سواوين هيا شرط وآ مركزهم يعتبر موقعنا هيا أو نصوص مطلقة كهل لدون الله موقعنا هيا مجال إعمال العرفي عرفي لما يلها الله استعماله أو كشق يا مركان كهل لأنه لو لا تنو اسكيد لا قاي او نصوص تودن يا دينتي ودن بين عرف لولا نقن هيا ايو كدغاي marka ma meel walba loola noqon mise meela gaar ah ayan bay leedahay urfiga loola noqon haya ta marka culimadu way ka hadleen waxa la yiraahdaa waxa loola noqdaa urfiga xaqiisa loola noqdaa nusoosta tafsiru nusoos al mutlaqa mimma la dabid lahu fi shar'i wala fi lugha yaani nusoosta mutlaqada oo waxba qaydin oo waxba goynin oo tahdid samayn oo dabid aan kulahayn xaqa sharciga حق اللغة أنا عن ضابط كده هين ضابط كده حويان واحد دي أو ما أرتقى عده وقبته عن لهين وي اللغة قبنا هي عن لهين إسكاف سحر من غير انضباط كواس الله لا نقدا والنصوص إسكاف دلاقن ماشى اللي بعض الله لا نقدا حويان الحالات التي أحال الشارع فيها على العمل بالعرف حالها وشرعه كبرتي شارع كبرحوري شارع حقيقة الله وهي نبي عليه الصلاة والسلام شارع نويس مجاز وهي شرع إله سديم موجودين هيا وكين هيا مركب وحى ويان ما لها شارع كود دري وكير هالكاس عرفه الله نقا ما إيش إذا هاي بعيدا نكمل ما لها عرفه الله نقا هاي ما لها سوني وحال إذا هذا مما شأنه تغير والتبدل وما لها وشأن جدوي هاي إن إسبد بدلان وحياها إن إسبد بدلان شأن جدوي هاي ayuu hal meel baadeen ka dhaqaaqay wariga jabankii horsay ahay haday wali iska tahay de wax urfi looga noqdo male sidaas ay tahay baa lagu qaadanaya laakiin waxa weeyaan zaman hore waxaan sidaan ahaan jiray zaman kale hadii la jawaas bedelay mid kale hadii uu muddo la jawaas bedelay waxa noocaas oo isbedelahay kuwaas weey waxa loola noqonahay waliba sharciga uu kugu xawilahay taas weey hadii si fiican loogu sii kurgalo waxaad garanaysaa meelaha uu sharcigu ku xawilahay laftirkeedu oo shaaricigu ku xawilahay laftirkeedu waa waxyaabo mudlaq ah marka arintu waxay mar walba ayna ka dhamaaneen nusoos mudlaqa in loola noqonahay urfiga nusoosa mudlaqada ama idlaaqay halooga tago ama adiga hal lagu diro hal lagu yiraahdo bil urfi bil macruuf halka aan noqon hal lagu yiraahdo saas weeyaan arimo marka inay sidaas yihiin culimada marka sidaas oga hadashay oo ama usul fiqiga wax ka qortay ama al qawaacid fiqiga wax ka qortay ama fiqigi ayaan marka wax ka soo qaadanayna aan ku bilowno marka al imaam tajuddin as-subki alayhi rahmatullah كتاب وحليه هاي اللي يراهدو الأشباح والنظائر اللي يراهدو الأشباح والنظائر مقع الرقب ذنبا كتاب وكقري ومقع الأشباح والنظائر الرقب ذنبا يكل اللي يهين أي أجرة مركا كي سبكي بان هذا كهر لنا جس كي سكو أدبقى كنتن يكو وحاو كل إيها إمامكم واشتهر عند الفقهاء أن ما ليس له ضابط في اللغة ولا في شرع يرجع فيه إلى العرف وحليه هاي إمامكم فقهاء أكتو ذا وحام مشتهره عام بحضي wixii daabid aan lahayn waa nusuus arartay oo sheegaysa sharciiga wixii ku yimaadeen laakiin sa daabid male xaqa luqada daabid kuma le xaqa sharciigana daabid kuma le wax ku qabanayo ku tahdiidaya male kaaso kale yurjacu fihi ila al urfi
marka meel gaar u sheegay soo ma arkaysid meel gaar u sheegay waa wax markii ay sharciga ku yimaadeen ay ku soo arooreen aan lahayn daabid luuqad iyo mid sharci midnana aan loo samayn weeye taasaa marka waxa weeyaan midda ay tahay in curfiga loola noqdo middaas weeyuu yidhi hadalka marka iska idlaaqanoo curfigii baa loo noqonayaa hadal baadila wey marka curfigu meel kooban baa loola noqdaa xagga sharciga islaamka marka laga hadlayo meel kooban waa sidaa uu subki sheegay wey waxaa isaguna ka hadlay masaladaas alimaam alcallaamatu abu cabdillaahi zarkashi sheekha zarkashi lyaa shaafici oo taqaanana faqiiha ah ayaa masaladaas isaguna ka hadlay wuxuu uga hadlay kitaabkiisa la yidhaahdo almanhuur fi lqawaacid alfiqhiya kitaab la yidhahda buu leeyahay juska labaad boga 391 ayuu wuxuu ku leeyahay qaala alfuqahaa kulu maa warada bihi sharcu mutlaqan laa daabida lahu fiihi walaa fi luqa yaxkumu fiihi alcurfu saasuu leeyahay yaxkumu fiihi alcurf wuxuu yidhi wixii sharciga ku soo arooray fuqahadu waxay yidhaahdeen oo aynu isku khilaafsanayn wixii ku soo arooray sharciga oo ku yimid sharciga sharciga wixii ku soo arooreen mutlaqa laakiin wax taxdiidsan maaha oo qayd leh waa mutlaq laa daabida lahu fiihi waa fi sharci walaa fi luqa luqada iyo sharcigana kumale daabid iyo wax xadidahaya male yaxkumu fiihi lcurfu curfiga ayaa kuu xukumahaya curfigaad ola noqonaysaa wey macnuhu meeshii yurjacu ay ku dhaheen ayuu asaga wuxuu yidhi yaxkumu fiihi lcurfu curfiga ayaa xukumahaya ayuu yidhi marka muxuu ku qayday isaguna kullu maa warada bihi sharcu mutlaqan haddan muxuu raaciyey daabid sharciga kumale luuqadana kumale waa meel cayiman wey meelo gaar ah weeyaan xero gaar ahay leeyihiin sohdin gaar ahay leeyihiin waxa curfiga loola noqonahay ee warkaan iska socdo qubanaha oo laleeyahay curfigii baa loo noqonaya curfigii baa loo noqonaya lagu celcelinahay waxaa ku jira halkaas yacani dadka in lagu boorinahay caagaadka inay iska raacaan mana aha nusuustu inta aan saas iskaga idlaaqnayn oo wax walbaba gooniyeed u xadiday baa ka fara badan intaas waxa looga baahan yahay in loo noqdo curfi in loo noqdo ma jiraan meesha curfiga in loo noqdo loo baahan yahay waa meelaha xadidan oo culimmadu ay astaamaynayaan oo ay xadidayaan wey masalada waxaa ka hadlay isaguna jalaaluddiin asuyuuti xaafidka la yidhaahdo kitaab la magaca kii subki oo la yidhah alashbaah wanadaa'ir ayuu isaguna leeyahay alashbaah wanadaa'irka weliba midka ku saabsan fii qawaacidi wa furuuci shaaficiya furuucda qawaacidda iyo furuucda shaaficiyada midka ku saabsan weeyaan kitaab halkaa ku saabsan weeye magiciisan alashbaah wanadaa'ir la yidhaahdo juskiisa koowaad boga 98 ayuu wuxuu ku leeyahay jalaaluddiin asuyuuti wuxuu leeyahay qaal alfuqahaa kullu maa warada bihi sharcu mutlaqan laa daabida lahu fiihi walaa fi luqa yurjacu fiihi ila alcurf waa hadalkii zarkashi hadal la mid ah oo wuxuu leeyahay wax kastoo si mutlaqa sharcigu ugu yimid oon daabid xagga luuqada iyo xagga sharciga midna kulahayn yurjacu fiihi ila alcurfi wuu calaameeyey isaguna meesha curfiga loola noqonahay wax iska fasaxan ma aha siday u dhigeen qoladaasu haddaba marka majaal cimaal lcurfi warkaas haddaan iska wada rag badan baa warkaasoo kale ku leh laakiin waxaan rabnaa inaan bidhaaminno waxaana raacinaynaa inaan la isku khilaafsanayn sida ayada meelaha loola noqonahay curfigu waa siday culamadaasu tilmaameen haddaan iska wadna rag badan oo kale culamada warkooda ayaan keeni karnaa oo usuul fiqigii iyo qawaacidu lfiqigii iyo fiqiga caadiga shuruuxdii xadiidka iyo tafaasiirti qur-aanka inta looga hadlo shantaa meelood baa yaa ugu muhiimsan curfigu waxa uu yahay marka intaasu marka nagu filan waxaan arkaynaa marka wadaadkan in uu soo qaadanhaya nusuus axaadiidii soo qaadanhaya markaas axaadiidtaas laysat mudlaqa walaa ixaalata fiiha axaadiid mudlaqaana ma ah ixaalana kuma jirto lagu yidhi waxaas curfiga ola noqona kuma jirto nusuusta iyadu wax gaar ah oo cayiman bay ka hadlahayaan markaasu wuxuu leeyahy inta soo qaata nusuustaas curfigii baa loola noqonhaya waxaaba ka madowba meesha curfiga loola noqonahaya iyo meesha curfiga aan loola noqonayn wax waraaba kama u ahay iska indhatirayaa mise war buusan hayn kolley suu u hadlahaya war ma omahay siduu u hadlahay markaan daahirkeeda qabanno waxba kama wogaan odhan karnaa marka taas waxay noqonaysaa kalaam faariqa iyo muxaawala faashila ayay noqonaysaa xaaladaha marka uu sharcigu nagu wareejiyey xagga iyo curfiga uu noo diray wax ka mid ah ayaan soo qaadanaynaa maalan xadiid saxiixeynka ku sugan caaishaha radi allahu tacaala canha laga soo warinaayo ayaa waxay leedahay anna hinda binta cutba radi allahu tacaala canha qaalat yaa rasuul allah ina abaa sufyaana rajulun shaxiix laysa yuctiinii maa yakfiinii wa waladii ilaa maa akhadtu minhu wahuwa laa yaclam gabadhaas
هند بنت عتبة أيام النبي قالت من صلى الله عليه وسلم روايات كلا يسير رضي كل واحد تلمامة هيان مركي هاي فتح مكة مركز إنه هاي روحي سؤال شان النبي أوكي أنت لا مركز كهر ما بعينا الإسلامين مركز نبي قالت من عليه الصلاة والسلام وحكتني أبا سفيان وزوج كذي سحابي وهنا سوون وياه إسلامي إن أبو سفيان واحد تري رجل شحيح وأنينق عن أرق مسيك نملها غاركود وأنينق عن أرقه واحد تري ليس يعطيني ما يكفيني وولدي إن حاجة مصروفك ريركا واحد يقول فلاني أولادي نمصي ونقدم يا قيب وحقبيه نسينا هيا مركز تري إلا ما أخذت منه وهو لا يعلم وهي أنك قاتمه يا نسوان أبيني هذان مركز أسوه كلام كلام ويسيه مركو iska shaqatay meelo wax dhigto waan aqaanay anigu aan marka ka dhameystirto oo noocaas u isticmaalo mooyaani asoo wax dhameystiran ima siiyo sidaas ay tiri marka su'aasheeda marka wad garanaysa oo waxa weeyaan waxaas marka anigu aan ka dhameystiranahay wixii nagu filnaa kafaayada yada aha een dibna ku jiraayo dambina ku jiraaba marka su'aasheedu saaso muxurkeedu noqonayaa نبي عليه الصلاة والسلام سيد أيده أفهمي وحاولنا يري خذي ما يكفيك وولدك بالمعروف أليك يا أولاد على وحيد كفلا كقادوي سيد أيده معناها هذا السؤال شكو ما عدم نقطة ما يقول فلا انت الرواية ما كقادان كرام أي بنانته ما حرام با لكن نبي يقول قرت وحي شيئيس ما أي بنانته إن شرع إلا ويدينه هي حلال يا حرام نبي عليه الصلاة والسلام هو أركيا مركز وحي وشيئي إنا إنا وح باسي على هين وحي كدب منا كفاية دي إنه دم يستيرتو لكن حقا يقول لنا قانيسا بالمعروف عرفي قوائنا يقول الله باتو وعرفي الله وشان اسم حيته مكا اللي جوغا قويس كمركا عادقا يلمهد انتا كاكوبان تيين كاكوبان ومكا جوغ وحي كفلنا انتا كدب منا هاها توحا كدرساتو واتكسوا دم يستيرتو حد قولي بالله دي دي يوح قويس كفاية يستي كبضان إنه معناها أسي قدبتو والله فسحي مركا inay dhameystirato waxa ka dhiman maxaa lagu qiimeynaya urfiga ka jira marka ayaa lagu qiimeynaya meel kale ma meel kale lama aadahay waxa laga yaaba marka inta qoyska intaas leeg ayada iyo awladeed hada tirada ay yihiin oo kala leeg oo magaalo kala joog inta ayada ku filan inay ku filnayn ama ayadu inay badan tahay oo inta qolada kale magaalo kala joogta wuxuu ay inta ka yar yihiin ayaa dhici karta marka waxa lagu juujubaya marka magaalo kale urfi ka jira waxaa la oranayaa magaalada heble qoyska jooga adiga kuleeg intaas masruuftaa ka badsan kartid miya la oranayaa maya urfigeeda uu noqonaysa marka urfigu makaankana wuu isku khilaafaa zamankana wuu isku khilaafaa walaa magaalada isku kifaaya ma qaadanaya labada qoys ayagu isla tireed laba zamanna sidoo kale waxaa laga yaabaa sanad ka hor qoyska magaalada aan degan wixii ku filnaa hadda inaan ku filnay oo maciishadu ay isbedesho ayaa dhici karto urfigu marka muxuu la socdaa xukunku muxuu la socdaa urfiga ayuu marka la socdaa لكن وميرها عيمنا علماء تلمامين ميل والبا معها سيدا دراد القواعد الرسمية وكتب قواعد كقر نكاوح قواعد كردق عيم رب وقاعدة أولية وحاسقة عبسيسا ما فردق عاسو كسمي وانا قاعدة أولية شرعية فردق عاسو نكسمي مر عبسيسا حتى وحو أولية إن عرفية كدن بيوتن عن لون نقون كرين عرفي وقتك النبي كلية لون نقون هاي وقاعدة أولية قاعدة وي أولية قاعدة اسمارك يا أيو قف عن أساق هين ويرلمي به لكرو markaas uu sameeynaaya hadisa sheekhu ma aha kutubta nasaas kuma qoreen wax dhahay oo ku bushinayaan male marka waa khald taaso kale qawaadida marka sida rasmiga kutubta ugu qoran waxa weeyaan waxa la yiraahdaa tataghayyaru al-ahkam bi taghayyur al-a'raf qaaidaas weeymida kutubta ku qoran tataghayyaru al-ahkam bi taghayyur al-a'raf wixii xaddidan oo mar hore la gooyay waa meesheed laakiin ma sha'anuhu taghayyur wa tabaddul wixii sha'anigiisu uu yahay inuu bedelo markii zamanka xogaa dheeraado wixii awl la yaqaanay ay guurayaan wax kale isoo bedelayaan arrimaha noocaas oo sha'anigooda taghayurka iyo tabadulka uu yahay waxyaabahaas xukunka sharcigu uu la soconhayaa uu isla bedelahayaa axkaamtu isla bedelahayaan taghayurka acraafta curfiyada ayay isla bedelahayaan taasaa qaacida la hubaa marka xadiidkaas markuu sharxahay alimaam anawawi calayhi raxmatullah كتابك وشرحه وصاري صحيح المسلم كه إلا بخاري مسلم حديثك ويسو صاريان الفاظه هكا لدواناته جزك الذي يتبنات بك لا بقى لصدن يا أفر أي الإمام النووي وحوليه في هذا الحديث فوائد حديث كان وحا كسو كان فائدوين فائدوين كي أمرك تريي وتريي ويبدنا فائدوين كوكوشرة وكفائد سنكرتان ماشي كاقرانتا وكوشة
meesha haddaan oga dhalinahay waxa weeyaan markii meelo dambe uu maraayo wuxuu yidhi waminha ictimaadu lcurfi fi lumuuri alatii laysa fiiha taxdiidu sharciyun. xadiidkan waxa laga qaadanayo ka hadlayaa moogt waxyaabaha fawaa'id ah oo xadiidkan laga qaadanayo waxaa ka mid ah ictimaadu lcurfi fi lumuur, in curfiga loo cuskado umuuraha alatii laysa fiiha taxdiidu sharciyun, taxdiid iyo jaangoyn rasmi ah uusan sharcigu u samayn. waxaad ola noqonaysaa qoyskan maxaa ku filan oo kale, magaaladu joogaa loola noqonaya curfiga ka jira soomaa. hadde qoyskan caruurtan iyo haweenaydan xaaskaaga ahaa iyo waalidiinta hadday fuqaro yihiin iyo waxaas masruufkooda sharcigu wuu ku saaray, haddana oo waajibku kaaga dhigay soomaa. haddana meesha ola noqonaysa aayad lagu jaangooyo ma jirti, xadiis lagu jaangooyo la yidhi ninka qoyskiisu marka intaa yihiin waa inu intaasiiyo lacag ah laguma oran. waxa weeyaan beledkaad joogta iyo zamankaad joogta curfigiisaad marka waxaa kugu waajibka ku gudanaysaa oo aada ola noqonaysaa. waa sidaa marka xaqiiqadu ee waa hore laga yimid, dadku isku maciishadu maaha, isku kharashba ma isticmaalaanba, isku guryaba ma degana, isku gogolba kuma seexdaanba. dadkii zuhaad ahaa ee makiya madiine joogay oo nabigii la joogay waqtigaas waxyaabaha hadda la gaarayna marka aanba gaarinba wixii ay masruufan jireen qadar intee la-eg buu ahaa. waa laga yaabaa hal qoysoo maanta joog waxau nairobi ku masruuftay inay qoysas badan ku filnaayeen oo makiya madiine degan inay ku filnaayeen baa laga yaabaa. waxyaabaha marka curfiga loola noqonahaya ka mid tahay waajibkaas masaariifta oo lagu saaray aqaaribtii iyo maaratay zawjadii iyo oo lagu saaray in aad curfiga ola noqoto yaa lagu diray curfiga inaad ola noqoto meeshaada ka jira beledkaaga iyo zamankaaga ka jira ayaad ola noqonaysaa. marka arrimaha aan taxdiid sharcigu jirin in loola noqdo curfiga xadiid ka faa'idaysanay alimaamu nawowi ayaa sidaa yidhi xaafidka ibnu xajar alcasqalaani isaguna wuxuu ku sheegayaa sidoo kale fatxulbaariga juska sagaalaad boga 573 ayuu wuxuu ku leeyahay wa fiihi ictimaadu lcurfi fi lumuuri alatii laa taxdiida fiiha min qibali sharci. waa intii oo kale xadiidka waxaan ka qaadanaynaa buu yidhi in curfiga loo cuskanayo arrimaha sharcigu uusan xadidin, arrimaha sharcigu uusan xadidin, waa lagu amray laakiin laguma xadidin. xaggeed marka wixii waaba lagu amray seed u gudan lagumana xadidin, curfigaad marka u laabanaysaa iyo caadada beledka ka jirta ayaad markaa u laabanaysaa. taa marka sidaas weeye. meelo badan baa marka qur-aanka u aragtay in badan bilmacruuf bilmacruuf waxaa la raacinahaya maaratay oo tirada badan kulligood curfiga beledkaad joogtaa loola noqonaya iyo zamankaaga saa un bay ka hadlahayaan. waxaa ka mid ah waman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyaakul bilmacruuf oo kale yaa ka mid ah oo xadiidkaas aayaddaas waxay ka hadlaysaa sida uu fasirahaya xadiidka ummana caaisha radiallahu tacaala canha ayadaa sheegtay waxay tidhi saxiix muslimka sida ku sugan unzilat fii waliyi lyatiimi an yusiiba min maalihi idaa kaana muxtaajan biqadri maalihi bilmacruuf. aayaddan waxay ka hadlaysaa qofku hadduu qani yahay ha dhowrsado oo maalka agoonta uusan taaban ilaa waa qaniya xoolihiisa ha isticmaala iyagana ha u dhaqaaleeyo wuxooda, laakiin hadduu faqiir yahay si macruufa ha oga cuno ilaa iyaguna ku mashquulsan yahay xoolahoodii asagana waa muxtaaj, hadduu xamaal tegilaa shaqo tegilaan ayaga waxoodiibu ku mashquulsan yahay oo dhaqaalaynahaya ama ganacsiyaan ama xoolo nool oo dhaqaalaynaya waxay noqotaba falyaakul bilmacruuf baa ha cuno, laakiin curfigu ola noqonaya waxa uu ka cunahayo inta ay tahay wixiisi iyo wixii agoonka wada dhaqaalaynahayaa waqtigii agoonka xoolihiisa keliya muuna wada siinin, marka waa in nisbe ay jirto curfigana markaas loola noqdo weeyaan. marka saasay umna caaisha ku sheegtay marka xadiidku inuu yahay. haddaba marka intaasoo dhan marka waxaan ku ogaanay waxaan soo ogaanay curfiga wuxuu kale yahay midka nusuusta loola noqonaya kan saxiixa inuu yahay, meelaha curfiga loola noqonahayana meelo cayiban inay yihiin nusuustu aynan u baahnayn kulligood in loola wada noqdo curfina waa sheegnay. miihaalla xaaladaha nala ku xawileena waa kuwaas. waxaan rabnaa marka inaan soo qaadno meesha isagu aad uga u cuskanahayay oo ah curfigii waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo noqonahayaa intaasu aad ugu dhegay oo uu ku celceliyey isagoo fiiri waqtigii nabiga iyo dadkii la noolaa markuu yidhaahdo nabigana waa la jecel yahay dadkii la noolaana waa la jecel yahay soo maaha curfigoodiibaa loo noqonahaya qofku run intuu moodudhi ol soo dadkii ficnaayo curfigoodii ma aha mana aho sharcigu saa oma dirin curfiga wixii jiray oo waqtigaas hadda maba shaqaynahayaanba see ugu noqonayaa marka curfiga waxaa la yidhahda ma ahayn aayad munaasala iyo xadiis nabiga ka soo arooray ma ahayn, wuxuu ahaa wixii naskii uu ku soo arooro lagu amray in caadada hadda taagan lagu jaangoostay ahayd. marka xikmaddii ahayd in naskan curfi loola noqonahay meesha wuuba ka baxayaaba haddii aniga curfigayga aanan khiyaar u lahayn inaan u noqdo soo maa xikmadda eebba wada lumaysaaba 1400 sano ka hor curfi ahaa baad ku khasbanta haddii la yidhaahdo soo khalad maaha waxaas sax maaha waxa weeyaan qolo walbiya curfigeeda taa waan tilmaami doonaa. hadalkaas marka hadal khalad ah weeyaan
oo in curfi khaas ah lagu khasban yahay, qolo khaas ah curfigooda in lagu khasban yahay caadadoodii, arrintaas waa khata faaxish ah weeye. Waxaa weeyaan zaman walba iyo makaan walbiyo curfigiisa waa sidaas iyada. Annagu marka maynan oranay cidda tiri ayaan sheegaynaa. Hadalka markuu iska idlaaqahay ninkaas waxaad moodaa hadalkiisa inuusan uga talagalayn dad wax garanhaya inay dhagaysanahayaan oo warsaan maaha la oran doonaba inuusan ku talagalayn. waxaan ku bilaabaynaa marka aqwaasha culammada mas'alaha ayadaa ka hadashay. imaamka azarkashi hadalkii horan soo qaadanay hadal ku xiga ayaa jiray oo ku saabsan midda hadda mas'alada aan soo galnay, oo waxa weeye qolo walba iyo curfigeeda inay tahay ee curfi khaas ah oo dadku ku khasban yihiin inuusan jirin. hadalkiisii hore marka kitaabka aan kasoo qaadano ahaa almanfuur fi lqawaacid alfiqhiya juska labaad boga 391 waa kii soo yiri hadalkaron soo qaadanay. qaala alfuqahaau kulu maa warada bihi sharcu mutlaqan walaa daabida lahu fiihi walaa fi luga yaxkumu fiihi lcurfu. waa kii marka hore saa soo yiri wixii sharciga kusoo arooray oo mutlaq iska ahaa oo sharciga kusoo arooray daabid luqadeed iyo mid sharcina aan loo hayn waxaa xukumahaya oo looga dambeynaya ama loola noqonhaya curfiga hadalkii hore sidaasu ahaa. markaasuu wuxuu yidhi wamathaluuhu bilxirzi fi sariqa waltafaruqi fi lbeyci walqabdi waqadri wa waqti lxayli waqadrih. wuu sii wadaa hadalkii, waxay ku mithaaliyeen buu yidhi marka xirziga sariqada. qofka hadduu waxado waxaa laga hadlahayaa nisaabkii ma gaaray gacangoynta, nisaab baa jira qadar xoolahaas haddayna gaarin hadagaantaan la goynin, hadday gaaraan iyo wixii kasii badanna waa la goynhayaa la yidhahda. waxaa kaloo laga hadlahayaa xirzulmithli ma kala baxay, shay walba waxa waa xirzulmithliya, lacagta meel baa lagu xaraya, dharka meel baa lagu xaraya, xoolaha nool meel bay waa noocaas. marka waxaa leeyahy xirzulmithli ma kala baxay, xirzig wey marka adda waxasoo ka hadlahay. xirzigaasoo kale sharcigu ma oran xoolihii meel heblo laga xado, meesha saa iyo saa iyo saa u tilmaamo xoolihii laga xado, kuwaas weeye kuwa macnaha gacan la goynayo sharcigu ma oran. laakiin maxaa shareecada lagu ogyahay, xoolihii haddii xirzulmathalkoodii lagala baxo, nisaabkiina ay gaaraan shubahaadkii wixiina la waayo, qofkaas gacangoynta inuu yeelanhayo uu saariqi gacanta la goynhayo uu noqonhayo, saasaa sharcada lagu ogyahay soomahan. xirzulmathligaas marka acraaftaa ku kala duwan, marka taa iyaduu marka ka hadlahayaa. curfiyadu way ku kala duwan yihiin. hadalkiisa soo socda marka wuxuu yahay wa muraaduhum annahu yakhtalifu xaaluhu, curfiga xaaladihiisu inuu iskhilaafahayo u dan leeyihiin buu yidhi culammadu, biikhtilaafin axwaali waalazmina, xaaladuna way iskhilaafi iyadoo hal waqti ala jooga ama hal sana gudaheed iyo xaaladu iskhilaafi karaan. azminaduna way iskhilaafi, waxa weeyaan sanadyo hore wixii jiray hadda waa laga guura wax kala curfi ah oo caadi oo hadda jira. marka azminada iyo axwaasha way isku khilaafahayaan buu yidhi, amkinadana waa la mid. markaasu wuxuu yidhi wayakhtalifu alxirzu biikhtilaafi cadli sultaani wa jawrihi alamni waalkhawf, wuxuu yidhi marka xirziga xirzu mathalka ah wuu iskhilaafayaa buu yidhi, hadba suldaanka caradaas xukume cadaaladiisa iyo jawrkiisayna isku khilaafahayaan, amniga iyo khawfka ay isku khilaafahayaan. oo waa maxay, hadday caradu marka caro dhibaata iyo ma garanaysaa boob badan iyo fawdo badan iyo tuugo badan ay ka jirta hadday tahay, oo suldaanka iyo xukunka meesha ka jira uusan adkayn amaba uu yahay wax iska jaa'ir ahon ummadda kala hagayn oo dulmigaba qayb ka ah hadduu doono, hadday arrintu sidaa tahay meelahaan wax lagu xifsan karin, hadduu nin cadaalada yahay xukunkana uu sugo carigana amni ka islaaxana, meelo waxaa jiro wixii la dhigto ay xirzumithil ku jiraan. maxaa marka meesha kaaga soo baxay amni iyo khawf bal isbarbar dhig. meel waxaa jirta xilliga amniga xirzumithil ah oo qofku hadduu wax kala baxo xirzumithligii buu kala baxay, curfiga hadda taagan waa saariqi gacangoynta lahaa uu noqonahayaa jirta hadduu wax kala baxo. waqti kale oo waqtigaas ama ka horreeyay ama ka dambeeyeyna uusan xirzumithil noqon karin, maxaa yeelay dhibaato iyo fowlo jirta meeshaad wax dhigtay waxaa ku aaminaa maba jiraan, ninka meeshaad dhigtayna xirzumithilkii maba uusan dhigan bayba noqonaysaaba. marka amnigii iyo khawfkii ayay isku khilaafaysaa. markaasaa waxaa weeyaan ama khawfku ha horeeyo ama amnigu ha dambeeyo, oo amnigu ha dambeeyo ama bilcagsi ha ahaato, waa un sidaas. mar horay amni ahayd meeshii wax la dhigan jiray, hadda lama dhiganayo. mar horaa dhibaato jirtay amnigii baa ka dambeeyey, meel marka hore wax lagu aaminayn ba hadda wax lagu aaminhaya say doonta ha ahaato. curfigaasaa marka yaa sidaas loogula noqonhayaa waayahay. marka la dhihi maayo curfigii meel heblo ka jiray lama oranhayo soo ma arkaysid, waa meesha makaanka markaa la jooga weeyaan.
شيخي مركا هذا الكيسي أسغو سي وطايه حوليه وهذه الأشياء لا تكاد تنضبط وكل موضع في كل شيء من ذلك يرجع إلى أهل ناحيته سيدا سوير وحوليه ميل والبا إيه شيء كستا أو حيالها نصوش إيه نكمده وحال الله نقنا هيا عرفك يأهل كذلك الناحية ده عندك إن جهة داس ما قولها تما دقمها هاتو هل كاس الله الله نقرأها هذا يعني في كل موضع في كل شيء من ذلك معها عرف جار عاد يملهب لا الله نقرأ يعرف جاس ملا هين ما بنعرفه وحاس أي وهذا اللي سكيري ويا بعض له أنهم هين صح معها مركب وركاس فما عدوه حرزا فالمعلوم محرز وما لا فلا وحيدة كاس مركب أي كتريان إنه يهاي حرز إنه يهاي وشيء عن حرز مثله يهاي بس مال كاس ومال حراز كتيرة أو إلى السنوي قف كل بحنا صارق قعنت اللي جوينه ونغنكر وما لا وها أنا كتير ناحية والبيض تكيد وها أنا كتير من إنه ماشان مال كحرز إنه غرهاي حد فلا حرز ما قف كل بحه حوله يحق يوم بقول له يهمني يعني حوله قعن جوينتها مركب ما حبارنا هاي سداس ويان بير هذا الكاس وهذا الكي الزركشي وحا مسألة عسكها الله ابن عابدين شيخ اللي رعاده الدمشق الحنفي ماذا كيس هو حنفي قلاص شافعية هاي كتاب حلي حاشية ابن عابدين كما قعدر مقعد سؤوي هاي شيخ سؤال بحي رد المحتار على الدر المختار في شرح تنوير الأبصار وكتاب كاس وحاوي شرح بسيح حاشيين هاي أمرك أسوه جزء كسد حد بقى تضاب قال أفترن يسديت بروح كل يهاي مركو صاق عذان هيا قول كشارحة وقوله ولا يهاي وعليه الفتوى بي شارح ماشوا يرو عليه الفتوى ساس على فتوانا يا هذا الكساس ولا يهاي لأن المفتى به اعتبار العرف فحيث تغير العرف فالفتوى على العرف الحادث ففهم بي واصلي مركا عضو هذا عن كسر هلا إن لفتر كيروي وحيري شيء مفتى به واعتبار العرف عرف جايا لجئ جيابير واجرم فحيث تغير العرف هذو عرف مركز بدله أو شان ساني إهان ترتي لكن سكر هذا يسبب دشه فالفتوى على العرف الحادث ففهم وهو فتوى يا مفتجو أما فتوى يا هانا يساعدك كلش شيء جيو عرف الحادث كا وهذا كيف رب بدله كاس اللو وريج هيا تتغير الحكام بتغير الأعراف صمة ويدي لفت الكيلي ويان هذا الكني كاسن محا كتري عرف الحادث كأمبا نعنى النصوص إن لا لسو آده سيدة أصولها عرف اللقين يبن نصوص إن لا آده كأمبا نعنى كاوي عرف اللقين يمن نصوص إن لا علي كاوي مت كأمبا نعنى عرف على عرف السوكر نبا وقوة ريغة يا حوم أسهم بقوة ريغة هيا ما أنت مزاريف تريرك في الليل سنة كتب مركة إزبدشو هل كأجي كده جنان ميسد واجي محا هندب انت عدب وكوف الناعية مكان ديه ميسد الوقت وحان صاكر دي عرفي صاكر دي ومبال آليسا ارو ريليسا نصوص تكو استعماليسا واعين كاس تاج الدين السبكي رحمه الله الأشباح والنظائر لفتر كيسو جوزك كويت بقى فرطن يكو وكاه الله يارين تارين لمدا وحولي هاي وقد شرع الحجر لدفع الضرر وهو التبذير وضابطه العرف فيختلف باختلاف الناس وحكى الله يحجر حكمك اللي إلى هذا أوقفك مركو مبذر النغضاء حوالي وباتوا لي ومالا في عينيك بحين أيا أرهمت أي هذا حجر قوحا اللو جدي يبير الضرر إن لا ظهر تقو يدب إن لا ظهر تقو أي اللو جدي يبير ضرر كاسنا التبذير وي باتوا لي دي إيه فتهاد حوالها معناها الله ضيع أيا ومالا نحن لغو بحين أيا وي وضابطه العرف فيختلف باختلاف الناس وكا ماشي لكن لو نقن هي واحده وعرفه ما عرف جارها لو نقن هي ما يختلف باختلاف الناس دتك سوك دويه عرف جار او كلا دوانان هي عرف دتك كلا دوانان هي سوما حكمك و هو لا سكن هي marka عرفgas qolo walbiyo عرفgeeda sidaas ay hawsha noqonaysa hadaba marka waxaan ku leenahay marka wadaadkan ay ka soo yeertay عرفيه جيرو دن iyo عرفي ka dambeeyay مجتمع النبي قال لنا وقته صلى الله عليه وسلم أو أفر يتوان قرني كهر وقته أها كن يأفر بغلاص أنا كسير وقته قاس عرف قاس هم يعني واحد كدم بي
laguma isticmaali karo loomana noqon karo ninka oranahay. Su-aashaan weydiinaynaa waxay tahay, hadday gabari maanta kuu timaada ama hooyo oy ku weydiiso su-aashii hinda ay weydiisay nabiga sala allahu calayhi wasalam, su-aashii naftirkeeda hadday ku weydiiso, ayadoo nairobi joogta ay ku tiraahdo, waadow ninka biilka waa igu ciriiriyaa, wax igu filan ima siiyo, maxaan yeelaa hadday ku tiraahdo, maxaad ku oranaysaa? Soo maaha inaad tiraahdo wixii kugu filan ka dhammaystiro, waad dhihi laakiin inaad dhahdo waa laga yaabaa, laakiin curfigeed u ciris, curfigii waqtigaa aad sheegaysay miyaad u ciris? May curfiga nairobi waad u ciris, waana ka aad ku khasban tahay ma ogid, kaa ku khasban tahay baa kaas ah. Marka curfiyaha ictibaar male, curfi hebel baa loo noqonhaya, wax baadil ho la iska yiri ayay noqota. Qofka waabiyo yiraa sheekh sidaan ma ahana waa la waayay, dadka tirada badnaa ma aha. Marka wixii laguu sheegaba inaad iska qaadatid maaha, waa inaad waxaan iska fiirisid si qof yacni hamajulhamajahon indhalahayn in wixii laguu sheego aad iska daba raacid, diintiisana aan warkahayn sidaasoo kale aa u dhaqatid ma aha. Waa inaad ogaatid waxa laguu sheegahayo, waa inaad iska fiirisid. Midda kale, qofka haddii akhdaadiisa iyo wixiisa iyo ay bataan oo la ogaado la ogaado, maaha inuu sidiisa kuu ahaado. Adduunka qofka waxa ka dhacaya tasarufaadkiisa iyo taariikhdiisaa la fiiriyaayoo lagu dhaqmaa. Marka maaha qof maalin walba inuu ku khaldahay aad ogtahay, haddana inaad maalin walba ku jadbaysan tahay inaad iska daba socotid maaha. Waa waxaan ka hadli doonaa taa laftirkeeda. Maxaa u geeyey marka wadaadka masalada noocaas, yayna kaa lumin marka wixii uu ka hadlahayay muxaadarada wuxuu caaqiday waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku sheego waxaan laayaq u ahayn, oo ah in jirta adigu aad ogtahay in ay wasakh iyo qurun iyo ur ka dhalato, taa inuu nabigu ku shaabadeeyay ahay. In horey loogu radiyo hadallo culculus ku dhaceenna wuu ogyahay, in laysaga dabeeb imaan doonana dabcan wuu ogaa, laakiin muxuu damcay inuu oga dhiga dadkii in jirta wasakhda iyo qurunka ka dhalato inay nabiga iyo mujtamaciisi calayhi salaatu wasalaam inay curf iyo caado u ahayd buu rabaa inuu ka dhigo. Waxaasu qof caaqila ma ku hadlaa? Masalada dhan wuxuu intaasoo noo qardajeexahay oo nusuusta halkaas ugu rarahaya meelayna jirin oo ugu kaxaynahay halkaasaa loo noqonhaya, iyo curfiye laga yeed wixii loogu celinahay, intaa wuxuu qardajeexayaa inuu yidhaahdo in jirtu curfi bay u ahayd mujtamacaas nabiga la noolaa calayhi salaatu wasalaam. Wuuna yiriyo way isku ammaani jireen baa soo socotoon ka jawaabi doonaa, way isku ammaani jireen carabta waqtigaa joogtay iyuu soo yaan ka jawaabi doonaa soo socota, oo wax ka jiraan aan ahayn. Ayib, meelahaas markuu wadwaday ayuu markaa wuxuu yidhi waxaan insiinahayaa buu yidhi, markaa tusaalooyin baan insiinahayaa buu yidhi. Markaasu wuxuu soo qaatay xadiidka sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa akala tacaaman laciqa asaabicahu thalaath, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu cunno cuno farihiisa wuu leefi jiray saddexda ah, saddex buu ku cuni jiray, saddexdana wuu leefi jiray, ayuu markaa xadiidkaabuu soo qaatay. Wuxuu soo qaatay xadiidkii annagu aan duruq badan iyo kusoo sheegnay masaadir badan oo kaga yaala kutubta sunnada, oo ahaa kaana yakhiidu thawbahu wayakhsifu naclah, nabigu calayhi salaatu wasalaam maraysa watolan jiray kabtiisana ayna watolan jiray, ayuu soo qaatay. Wuxuu soo qaatay oo kale tusaalooyinka ku keenay xadiid aan horey u qadimanay oo ahaa albowlu qaa'iman, xadiidkii ku saabsanaa, marka kaa horta waan ka nimid oo hadda kuma noqonayo. Albowlu qaa'iman waxaan soo sheegnay in xaajadaas fadhi lagu guto bowlka ah sunnada nabigu jideeyey oon ka dhaxalnay oo uu nooga tagay taa weeye. sababtuna waxay ahayd sida ibn xajar uu sheegayo ahayd, liannahu astar wa abcadu min mumaasati albowl, qofka saasaa u asturan qof adduu isagoo taagan qofka inuu kaadiyo damcaso inuu maryihi iska qaada ma aha, qofka waxaa u asturan marka inuu is-ururiyo oo fadhiisto baa u asturan. wa abcadu min mumaasati albowl, istaaga hadduu ka tuuro waa ku soo noqonaysaa, waa ku fanaynaysaa, waana nijaas, laakiin markuu ka fadhiisto ku talagalo ku soo noqon mayso. waxaana loogu jidayay waxa weeyaan diinteenna dahaarada ku salaysan, dahaaradu indhaha ka ridanahaya laftirkeeda la ilaalinahaya, waxa fadhiga loo jideynaya in lagu kaadiyo, fadhiga in lagu kaadiyo. Kow, istaag in lagu kaadiyana akhiiran shareecadeenna maxay noqotay? Karaahiya ayay noqotay in istaag laga kaadiyo, karaahiya ayay noqotay. Qofkii ku dhaca asagoon sunnada fududaysanayn karaahiyan buu ku dhacay, qofkii sunnada asagoo fududaysanhayo nabiga khilaafahaya arrintaas sameeyana way ka gudbaysaa karaahiya, arrintiisu xaraam bay noqonaysaa. arrintiisa marka aan soo faahfaahina xadiidkaas hadda ku noqon mayno, waxaad aan sharxi doonno sii socodka iyagan wuxuu noqonahayaa xadiidkaas nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dacaam cuno farihiisa wuu leefi jiray iyo marihiisu tolan jiray iyo kabtiisuu tolan jiray, kuwayowgaas iyagaa ayaan ka hadlaynaa. Tusaale usoo qaatay marka kuwayowgaas wuxuu leeyahay, marka curfigii waqtigaas faraha in la leefo waxay ahayd wax jiro curfi ahay ahayd,
laakiin dadka hadda qaar baa waa ka yoyqasoonhayoon ogolayn. Waxaa la dhihi buu leeyahy dadkaas iyaga, hadday yidhahdaan leefleef ma aha damcaan inay sunadii leexiyaan, asa wax sunadii toosinayo iska dhigayaa moogta. Waxaa la dhihi buu yidhi caadadaadii baa waxay khilaaftay caadadii waqtigii nabigaa la odhanahayaa buu yidhi. Hadda sunadii nabigaad khilaaftay maaha ogow. Meesha marka macaado carbeedda horta taallay mise sunna nabawiya, sunna nabigaa taallay meesha soo maaha. Tayib, maryaha la tolanhayo kabaha la tolanhayo sidoo kale way iskala weynaayeen, inay faraha leefaan way iskala weynaayeen, inay kabaha markay ka go-do toshaan iskala weynaayeen, in ay marada toshaan way iskala weynaayeen. Qaybo yeeli jiray hadday jiraan qaybbaa iskala weyneyd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka waxa uu zuulinaya oo uu baabi'inahaya marka caadaadkoodaasuu baabi'inahaya. Ayaga marka haddii caadadoodii curfigooda la raacahay, ciddii raacaysa wataas caadadoodii iyo curfigoodii, oo waxay ahayd inay iskala weynaadaan howlahaas iyagoo nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam caadadoodii curfigoodii inuu zuuliyo ayuu arrintan u samaynahayay calayhi salaatu wasalaam. Intaa markaan idhaahno waxaa intaan noo xigta waxaan soo ogaanay majaalu icmaali curfi, majaalka iyo booska uu ka howlgala ama laga howlgeliyo horta sidii isaga curfigu muxuu ahaa waan soo ogaanay soo ma. Waxaan soo ogaanay nusuusta mudlaqada iyo xaaladaha noogu xawilaayo ruuxda nusuus mudlaqa ah aan ka hoos bixi karin inay ahayd baan soo ogaanay soo maaha. Haddaba marka xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam si cad cunno markuu cuno farihiisa wuu leefahay uu si cad ugu jidaynahay, ma nas mudlaqaha ma ixaala ku jirta, nas mudlaqana maaha ixaalana kuma jirta, ma fahamsana marka ninkaas waayahay. Si cad xadiidka u sheegaya inagu madayis inuu tolan jiray kabiis inuu tolan jiray sheegahaya, ma nas mudlaqaha ma ixaala ku jirta oo meel kale lagugu wareejinayo bilmacruuf lagu yiri miyaa ku jirta, may waa nas cad oo sunno gaar ah si gaar ah ugu cad oo si gaar ah u jideeyey weeye. Shuqulba kuma leh meelaha curfiga loola noqdo. Marka waxaan curfi loola noqon buu ka dhigaya waa in curfi loola noqdo. Curfi inaan u noqon aan noo olin buu rabaa dadkii inuu jiheeyo wixii oo dhan baa marka dabcan asaga ka qasan tahay oo sidaas isugu dhex walaaqahaya. Axaadiithan marka si toos ah waxaan u sheegaynaa tataxadath can sunnati nabawiya laa can caadatin carabiya, waxay ka sheekaynaysaa axaadiithan sunna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax markaa cuntid farihi adigoon leefin ha masixin hana mayri, leef marka hore waa sunna nabawiya waadixa cad weeye. Marba hadday kaa dilcado kaa meel kaa dilacdo kaa go-da ha xoorin talo kabti sidoo kale waa sunno cad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey. wax in curfi loola noqday u baahan tahayna male. waxaa kale og tahay curfi jaahiliya oo takabur iyo qurun ku salaysnaa buu ku zuulinahayay sunnadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku zuulinahayay. ninkii ay ka luntay caadadii carbeeda raadraadinahayo annaga kuu sheegayna waxay ahayd inay iskala weynaadaan howlahan ayay ahayd. mana aha marka dadka hadda iminkan in lagu irshaadiyo qarnigii 15-aad ah caadadii carbeeda waqtigaas laga yimid. ayib, wuxuu yidhi marka isagoo soo qaadanahaya xadiidka waxaa ku jirtay yaksifu naclah nabigu sala allahu calayhi wasalam kabtiisa ayuu tolan jiray baa xadiidka ku jirtay. markaasuu wuxuu yidhi ninka kabta tosha su-aalada maxay u taqaanaa buu weydiiyey su-aala. markaasay waxay dhaheen kaba tole hadda nabigaa tolan jiray buu yidhi. marka waa tasarufaadkiisii ay mowtahay iyo khuraafaadkii. hadda haddaa anigu su-aaltaasoo kale aan idin weydiiyo kaba tole ma waxaa layahay nin kabta isaga ka go-day tosha mise nimay meel u furan tahay oo kaba iyo qajaabal urursaday oo meelaa nadaafad fiicnayn fadhiyo oo ku xirfadaysta miya horta kaba tole la yidhaha? kaba tole kee la yidhahda horta? midka ku xirfadaysta meesha foosha xun fadhiya weliba kaba talaha iyo biratuduhu meel fiican ma samaystaan. meesha magaalada ugu xun bay intay xaadxaartaan bay qashin dhoobtaanoo calalo xun bay dallaalimaystaan. ninkaasaa kaba talo loo yaqaan soo maaha? marka bal fiiri dadkan waxay ku hadlahayaan ninka kabihiisa tasha ninka kabaha ku xirfadaysta tolidooda ku xirfadaysta oo adugu hadday kaa go-da maanta aad u geysanaysa bay adugu moogtahay mudac iyo kaba talo iyo bala guriga kuma yaallaana moogta kaba haddaa rabto intay kaa go-da inaad tolatid ninkaad u geysanaysa oo meesha fadhiya ninkaasaa la yidhaahdaa kaba tole. marka ma dhihi karaan qofkii asagoo kabtiisa maanta intay ka go-do tasho laga yaaba dhowr biloodba inay kabtiisa iska wato ninkaa magaca kaba tole la yidhahda ma wato? sunno nabi uu fulinhaya. waxaan horay usoo sheegnay marka shayga inta la fool xumeeyo suuro fool xun loo sameeyo in markii suuro xun inay tahay la isla fahmo la yidhahda nabigiibaa ahaa waxaa seebay tahay miyayna taxqiir iyo tanqiis ahayn? adeer kama gilgilan kara marka middaasoo kale istaag ku kaadi intuu fool xumeeyo wuxuu yidhi istaag ninku kaadi maxaa u taqaan angaal nabigiiba ahaa buu daba dhigay mubaasharatan
ninka kabaha toshan haa taqana kaba tole kaba tole maxaan ku taqana ninka nadaafada xun soomaa oo kabaha faraha kula jiro faruun madoobaade markaasuu nabi baa tolan jiray raacinaya waxyaabahaas dhan waa taxqiir iyo tanqiis weeyaan haddaan looga jeedin maxaa meesha loo keeno injir buu ka hadlayay maxaa meesha loo keenay waxun oo dhan inuu soo ururiyo oo axaadiid aan ka hadlaynin ku maldaho inta aanbu uga dan leeyahay taa marka sidaas weeyaan oo wuxuu isku dabaqahayo saa isugu dhex wado wax isle iyo wax isqaadan karo midna ma aha midda kale hadalleysa waxaa ka muuqata soo nabiga calayhi salaatu wasalaam nooma jidaynin sunno ah in fariila leefayo in kabiil la tashayo in marad la tasho sunnooyin noocaasa soo nabigu calayhi salaatu wasalaam nooma jidayn waxaas iyagaa wuxuu ka dhigayaa caado carbeed buu ka dhigahayaa oo nabigu raacay calayhi salaatu wasalaam arrimahaas iyagaa sunno uu nabigu jideeyey ka dhigi maaye caado carbeed buu ka dhigahayaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam qur-aankaa sheegay in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay wax kale maa waxaan raacahay wax la ii waxyooday umaan raacahayaa qur-aanka ayaa saa ku dheh la yidhi isku sheegay lagu sheegay wuxuu ku hadlaya xataa wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa sidaasuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ee caado carbeed iyo curfi carbeed ma uusan raacayn bal waxa weeyaan wixii xunoo caadadooda dhan wuu zuulinahay wixii ma garanaysaa wixii wanaagsanna wuu u daynahay inay isaga dhaqmaan laakiin marjico ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda maalan inuu faraha la leefay in kabaha la toshay in maro la tosho dhan waxaasoo dhan caadaadkoodu saa way khilaafsanayd nabiga calayhi salaatu wasalaamna caadaadkoodii buu ku zuulinahayay taa marka sidaas weeyaan taa hadda halkaa uga gudbo howlaha curfiga markuu ka hadlahayay ayuu wuxuu ku soo daray oo hadalleysa ka mid ahayd lam takun ilcarabu fii curfiha saa'id taraa daalika caaran washanaaran hadal noocaasoo uu samaystay wuxuu yidhi carabtu curfigeedii carabo dhan haystee saa'idka ka ahaa arrintaas injirta iyo wasakhdaas injir haddii la sheego wasakh waa iska laazim ogta iyadoonbay ka dhalanaysa iyo qurmoonba waxaas wuxuu yidhi carabtu ceeb uma arkayn buu yidhi injirta iyo waxaas ceeb umaynan arkayn waxaa u daliilaa buu yidhi markaasuu saddex beyd oo ashcaar carbeeda ayuu keenay waxaa u daliila intuu yidhi saddexdii beyd marka kii koowaad iyo kii saddexaad baan issoo xijiyey kan dhexe marka asaga u sharaxaad badanoo bal waan dib baan ka keeni waan daba dhigay haddii aad laydno wuxuu yidhi wuxuu soo qaatay beydkii ahaa qad wacadatnii ummu camrin anta tamsaxa ra'sii wa tufalliinii wa tumasixa alqanfaa xataa tantaa kaa wuu soo qaatay waxaa kale uu soo qaatay shaacirka kale taraahu kathaqaami yucallu miskan yusiu lfaaliya yasuu lfaaliyaati idaa falaynii labadaas balan ka hadalno mid kaleoo saddexaadna waa noo soo socdaa beytka hore waxaa weeyaan nin baa gabyahay wuxuu leeyahay qad wacadatnii ummu camrin haweeneyda ummu camar la yidhaahda waxay ii ballanqaaday an tamsaxa ra'sii inay madaxa ii masaxdo wa tufalliinii madaxa ii fatashto waxay doontaa ka fatashto falyiga hore aan soo sheegnay wax kastoo la fatashaa yuu qaadan karaa oo macnihiisu noqon karaa laakiin ciddaa ay ku khusayso kelimada la fiirinhayaa ciddii nadaafadeedu heer sare ay ahayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax laayaq u ahaa lagu fasari waxaanaan laayaq u ahayn oo urka iyo qurmoonka ana nadaafadiisa aan ka soo sheekeynay baa diiday soo maa taas waa ka soo warannay ninkan marka hadda carabkaa markuu fasirayo watufalliini injirta iga gurto buu leeyahy marka isagu laakiin fatashid weeye waxa meeshaan yaallo waxa laga fatashahay injir marka waa noqon kartaa ninkan carabku hadduu doono baadiyihiisa ar isaga raacanahay annagu hadda dadkaan lahayn injiri kuma dhacdo ma uusan ahayn ha laga guro jawaan ha laga buuxiyo haddii la rabo miyaan dan ka leenna hadda haddii nin carab oo baadiy meelaha iska jooga haddii la yidha injir baa laga gurahaya haddii la yidhaah ha laga gurahayo aad ha looga gurayo weliba haddii la doono asagu laakiinse waxay oga dhegan tahay oon kelimadaas hadduuba inuu fasiro damco injir ka guridi inuu aado xataa baariddii waa ka leexanahaya ayib wa tumasixa alqanfaa weliba waxa kaloo ii ballanqaaday buu yidhi inay dhegtayda masaxdo alqanfaana waxaa la yidhaahdaa sida hadda siyaaquna uu saacidaya waxa weeyaan aludunu sagiiratu laasiqatu bira's dhegtayda yaroo madaxa ku dhegtayna ay ii masaxdo xataa tantaa ilaa ay bal soo yaro dheeraato waa niska carab oo haweeniyo ka sheekeynaya iyo gabaru xiriir la leeyahay iyo wixii noocaasoo kale ahaa beytkaasuu soo qaatay qanfaadaas marka fasiraadda asagu uu saaray wuxuu ku fasiray shay ay luuqada ereyga alqanfaa la yidhaahdo
luuqada macaanida badan ay ku leedahay mid ka mid a uu ku fasiray, laakiin waa mid uusan siyaaqu saacidayn. Oo waxaa la rabaa markaad kelimo aad ola noqonayso kutubta luuqada markaad ola noqonaysay inayna maankaaga ka bixin adiga middii aad baaraysay siyaaqii ay kuugu jirtay. mara kelimadu macno koowaad iyo mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad iyo kasii badan bay yeelan kartaa, soo maaha? marka aduu siyaaqaagii waa inaadan ilaawin kelimada aad baaraysa siyaaqi ay kuugu jirtay, si macaanidaan badan aad oga soo doorato midda adiga la socota warkaagii habwadankiisiiyo siyaaqiisii la socotay si aad oga soo dooratid. marka wadaadku kelimadana wuu arkay macaanida mid ka midana wuu iska soo qaatay, laakiin muuna fiirinin siyaaqi inuu saacidahay iyo in kale. wuxuu ku fasiray alqanfaa'a dhegta dheer oo sidaan madaxa ugu soo godan. macaanideeda luuqada mid ka mid a way tahay, laakiin maxaa daba taallo xataa tantaa ilaa ay soo dheeraad hadda awal bay dheerayd midda suu ku fasiray, soo khalad maaha. waxaa la rabay marka inuu ku fasiray macaanideeda macaani badan baa ka mid a, aludunu latii laa idaara lahaa, dhegta aan fareemkan soo godan lahayna iska fidsan waa lagu magacaabaa sida midda xoolaha, midda uu sheegaya dhegta soo dheer waa lagu magacaabaa. laakiin siyaaqan waxaasoo dhan ma saacidahayaan. maxaa la rabay inuu ku fasiro macno macaanaheeda ka mid ahoo la yidhaahdo aludunu sagiiratu laasiqatu bira's, dhegta yar oo madaxa ku naban yaa qanfaa waxyaabaha la yidhaahda ka mid ah. marka xataa tantaa ilaa ay soo dheerataa ku daba taalla inuu iska fiiriyaa ree moogta. marka waxaa weeye beytka macnihiisu ku fasiray maaha, waxaa weeyaan dhegta gaaban ee madaxa ku dhegan oo anigu allahay bay masaxaysaa ilaa ay soo dheeraatay ilaa war way gaabnayda moogta, laakiin tii sii dheereed maaha, siyaaqa muuna iska fiirin. marka waaye taa waa khadacaas. haddaba marka ninkaas bal hadda fiiri beytkaas ama shicirkaas haddaa u fiirsatid, ma laga heli karaa wax ammaana kelimo madxi tusinaysa? kuma jirto kelimo madxi tusinaysa. keliya wuxuu ka hadlahayaa xiriirka gabadhaas uu la leeyahay bas. gabadhi waa ballanayo inay madaxa ii masaxda oo inay dhegta ii salaaxda oo sheekooyinkaasuu ka warramhaya, laakiin isna isma ammaanin iyadana ma ammaanin, wax ammaanaya meesha kuma jirto, xiriir buu ka warramhaya. taa marka waa halkaas. ninka kale taraahu ka thaqaami yucallo miskan yasuu faaliyaati idaa falayni yini, isaguna waxa weeyaan fasiraadda beytka taraahu ka thaqaami madax inuu ka hadlayaa muuqato, waxaad arkaysaa madaxi inuu la mid yahay geedka madaxa cad. thaqaam geedo waxaa jira baadiyaha ka baxo oo saan u baxo, waxay saaranhayaan ubax cad bay saaranhayaan xilliga ay geeduhu doogan leeyihiin. marka waxaad mooyeysaa wa cimaamad cad in lagu waray food cadde iyo magacyo un kala duwan bay dadku kolley u kala yaqaanaan. marka geedkaas wuxuu ku matalahayaa madaxii ciroobay, markuu qofku meel fadhiya madaxiisi ciroobay iyo geedkii madax kor u caddaa baa isku eg. marka kaasuu marka yuu madaxii ku shabahahayaa. marka wuxuu leeyahay madaxii waad arkaysaa inuu ka faqaami geedkaas la mid yahay fooda cad ama madaxa cad uu la mid yahay. yucallo miskan oo miski lagu darduurayo lagu rakaadahayo lagu celcelinahay. yasuu lfaaliyaati idaa falayni, kuwa madaxa fatasha ayuu xumaynahayaa marka ay fatashaan. sabab kasta waxa xumaynaya ha noqoto, ciraday diidan yihiin mise wax kalaa jira, waxay doonta ahaato wuu xumaynayaabu yihi, macnaha way kuma faraxsana. waa noocaas idaa falaynii markuu sheegahayayba wuxuu yidhi idaa falaynanii bay ahayd, markaasuu waa sax saas way ahayd oo labadan nuun mid waa la gooyay. laakiin asagu wuxuu yidhi kelimada aakhirkeeda markuu nuun ahaa oo nuun kale yimid baa nuunkii la gooyay buu yidhi. kelimadan aakhirkeeda nuun ma ahayn, laytahu sakat, inuu ka aamusay ahayd halkaas. waxaa weeyaan ficilku falaa buu ahaayo waxaa la yidhahda muctalu llaami bilyaa, muctalu llaami bilwaa wuu noqdaa falaa iyo fuluu, macaano kaley keentaa taas. mid aan ka hadlayna waa naaqis lyaai midka la yidhahda ama muctalu llaami bilyaa midka la yidhahda ayuu ahaa. labada nuuno mid laga tegayna, midna waa nuunu niswood damiir ah oo faaliyaadka u noqonaysa, midna waa nuunu lwiqaaya. labadaa nuun bayaan wixii meesha isugu yimid, nuun ficilka aakhirkiisa ma ahayn, meeshaan ficilka aakhirkiisa yaabay ahayd. intaasoo dhan markaan ka tagno labadaa beyd haba yaraatee kelimatu madxin kuma jirto labadaa beydba, aduu labadaa qowlu shaacir, mid ka hore beydkii saddex shadri buu ka kooban yahay, haba yaraatee kuma jirto. marka wadaadku waxaa ka muuqatoon wuxuu male carabtu waa is ammaanaan, islaamahana waa ammaanaan. marka beyt shaacirku arkaba ammaan unbuu isaga qaatay, war qaar baa cay inkaaru ka dhacday ah waa soo wadnaaba, isagu kuwa ammaanta moodahayo cay ah waaban ka hadli doonaa, waa soo wadnaa waaye. beytka marka yasuu lfaaliyaati idaa falayni waxaa ugu badan asagu u keensaday waxay ahayd, wuxuu yidhi carabtu islaamaha waxayba u yaqaaneen buu yihi, dumarka waxayba u yaqaaneenba faaliyaat iyo fawaalii bay u yaqaaneen buu yidhi. wuxuu suuraynahayaa
carabo haweeneedii arkaan ba inay faaliya u ahayd bay u suuraynahayaayo markaa haweenkaoo dhanba faaliyaad kulligood faaliyaad inay wada ahaayeen hadalkaasi waa khata fii gaayati min alkhata weliba maxaa yeelay faaliya ayaa fawaalii alfawaalii iyo alfaaliyaadbu faaliyaha baa lagu jamcinayaa faaliya marka maxay tahay waa ismi faacil weyn ismi faacil maxaa lagu yaqaana marka waxaa la yidhahdaa mashtuqa min masdar اlficl اlmacluumi lildilaalati calaa man qaama bihi aslu اlficli aw waqaca minh calaa jihati اlxuduuth la اhubuut ismi faacil marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa waa shay laga soo dilaacsaday ama laga soo qaatay masdarkii uu lahaa ficilkan ficil macluuma weliba macluum iyo majhuul baa ficilku u kala baxa soo maa ficilka macluumka waa midka almabniyu lil macluum ah oo musamahana mararka qaarkood hadii la iska yidhaahdo ficilka musamaha ama macluumka masdarkiisi shay laga soo qaatay weeye ismiga faacil maxaa loo soo qaata lidilaalati calaa man qaama bihi aslu lficli qof aslu lficilkii uu ku qumay oo sameeyey inuu ku tuso aw waqaca minhu ciduu ku qumay tan hore waa saas aw waqaca minhu ama uu ka dhacay oo asagu sameeyey uu ka dhacay ku qumidana waxaad u khiyaarkaaga aan kuugu imaan waayo maalan mayit marka la yidhaahdo kale wa qaama bih mawtka uu ku qumay wey macni ama waqaca minhu waxa wey maalan qaa'im haddii lagu yidhahdo iyo daaribi haddii lagu yidhahdo wax kaa dhaco aad samaysay wey adugu ama istaagaad samaysa ama darbi aad samaysay wey marka waxaa loo keenana thubuut ma ahane xuduud ayaa loo keenaa inuu macnaha wax soo kordhay ahaado wixii waad samaysay laakiin ku laasiim hayaan hadduu hadda qof wax garaaco daarib weeye laakiin markuu ka tago oo garaaci joojiyo ama iska seexdo ama daniisa kala raacdo waa ka tagay daaribnimadii qofku waa taagan yahay intuu waxaas ku dhex jira unbuu qaa'im yahay hadduu fadhiisto waa uu ka tagay sidiisoo wax soona kordhay weeye kugu sii dheganaanna mahay wax soo kordhay weye kuguna sii dheganaanahay waa noocaas yaa loo keenaa haddaba marka waxaan leenahay haweenka oo dhan faaliyaad iskama aha man qaama bihi aslu lficli gabadhii uun samaysay falyi unbaa faaliyah ah bas middaan samayn uma taallo haye gabadhu hadday soonto waa saa'ima hadday afuran tahay ma saa'imaan dhahayna waa maya hadday tukanaysa waa musalliyah hadday carada kale iska mushaaxaysana ma aha soo maa hadday xaj ku dhex jirto waa xaaja haddayna ku dhex jirin ma aha waa noocaas marka midii ficilkaa samayso ayaa la yidhaahdaa haddayna markaas muxuu ahaa aysan ku dhex jirin intay samaysay ka faaruqdayna lama yidhaahdo haddayna abidkeed samayna lama yidhaahdo hadda waayaay haweenkii kulligoodna falyi waa sameeyeen kulligoodna faraha unbay kula jiraanba wadaadku warkiisii noqdo waxaasna sax ma ahayn mogta waa wax khalada wey luuqadana saa sax kuma aha marka haweenku carabtu haweenka faaliyaad bay dhihi jireen waxba kama jiraan midii muslimada say muslimaha udhihi jireen kii kaafirana kaafira udhihi jireen midii ficilkan samaysa unbay siin jireen ismigaa faacil ee midday arkaanba madaxa kama saari jirin arrintaana marka waa noocaas oo waa arrin kaloo khalada beytka saddexaad oo saddexdii beyt ka mid ah asaga beytka labaad buu ahaa laakiin waa midka aan gadaal usoo mariyay wararkiisa daraaddeed beytkaas marka wuxuu ahaa idaa atat jaaraatiha tafallaa turiika ashqaa qalixan afallaa beyt saas lafdigiisu ahaa weeye markuu fasirahay marka muxuu ku fasiray annagu fasiraadanadi marka waan keeni doonaa oo saxda ah wuxuu yidhi idaa atat jaaraatiha marka saaxiibadii iyo ammaananahayaa buu yidhi ammaan buu ka dhigayaa marka asagu cajiib ah marka wuxuu yidhi idaa atad jaaraatiha hadday u tagto gabdhaha kale oo jaarkeeda oo dariskeedaa tafallaa iyadoo markaas madaxa u fatashaysa asagu wuxuu leeyay injirta ka guraysa buu leeyay baashaas maa lagu imtixaanay mt wax kaloo kuma fasir yaqaan beeray ya waa yahay markuu bilaabay muxaadarada wuxuu yidhi wax badan ma wax ka hadalnay caawa injir baan saarannahay buu yidhi hadda dhegaysta muxaadaraysa bilowgeeda injir baan saarannahay buu yidhi marka saarnimii u weye mt erig u arka injir waxaan ahaynba la aadi u mahay marka wuxuu yidhi tafallaa iyadoo injirta ka gurayso turiika waxay ku tusaysaa buu yidhi ashqaa wuu fasiray fasir khaldan wuxuu yidhi ilig zaa'id ah qalixan wuxuu yidhi iligaas oo isugu jira buu yidhi jaalle iyo cagaar isugu jira kow afallan oo wuxuu yidhi la qoray oo
la nadiifiyey buu yidhi. Fasiradaas oo dhan marka waxba kama jiraan, waa arki doonaa. Wixii ku dhowna gees unbuu ka saaran yahay ee macnaha si toosa muna waa siibin. Intaa markuu yidhi oo saa ku fasirayba wuxuu yidhi wuu ammaanhayaa buu yidhi, afkeeda qurxan buuna ku ammaanhayaa. Waa afkuu ku sheegay ilkaha cagaaran ogow, wuxuu leeyahy waa qurxan yihiin, bal af ilkihiisa cagaaran yihiin oo jaallo yihiin oo qurux agee u joogtaa, afkeeda qurxoon buu ku ammaanahayaa buu yidhi. Haddana waxaan ammaanahay buu ku fasirhayay beedki. Marka fiiri wuxuu ugu fasirhay, haddee af ilka cagaar iyo jaallo ilkihiisa noqdeen, qurxima taalla sheekho wax dhahaya male, saasaa la rabay moogta ma odhanahayaan. Dayib, marka anna waxaan leenahay horta beedka waxa uu ku fasiray ammaan ma tahay maya. Haddii marka afkii hadduu leeyahy irig ziyaada oo ilkihiisii dul saaran hadduu yahay, hadduu leeyahay isla markaana uu cagaar iyo jaalla ilkihii noqdeen, inta huuradii ka badatay moogtahay markaa quruxi meesha ma taallo. Inta saa ku fasirayba haddana wuxuu leeyahay afka quruxiisu ku ammaanhayaa buu leeyahy. Warkaasuu daba dhigayaa waayahay. Marka fasiraadda ku fasiraybaaba tusinaysa horta wuxuu inayna ammaan ahayn halkaa uga gudub. Annagu marka waxaan leenahay ashqaa ereygaas la yidhaahdo laysa wasfan lissinni, tilmaan iligu leeyahay ma aha. Sinniga tilmaamtiisa waxa weeye ashaqaa waxaa la yidhahda marka awsaaf laga sameeyo. Iliga waxaa loo sameeyaa shaaqiyah, wasfigaasu iligu yeelanhaya, waana mu'annath. Mu'annath weeye ilig iyo dheg iyo il iyo carabi waa isku mid, kulli waa mu'annath. Sinnun zaa'idatun, sinnun dawiilatun, marka laleeyahay taaniith ma dawaila soo ma arkaysid. Ilig marka waxa weeyaan waa mu'annath. Wasfiga uu maadadaas ku leeyahay ashaqaana waxay noqonaysaa shaaqiyah bay noqonaysaa. Dayib, ashqaa soo maaha, waa wasfi uu mudakar leeyahay oo muxuu noqonhayaa saaxibu shaaqiya. Iliga la yidhaaha shaaqiya waxa u saaxibka ah oo ama qofki ah ama afki ah ayaa ashqaa la yidhaahdaa. Marka taa marka way ka khaldan tahayo, iligii wasfi uusan qaadan karin buu siiyey. Iliga wasfigiisu shaaqiya soo maahayn, ashqaa oo saaxibu shaaqiya tahayd buu wuxuu wasfi oga dhigay iligii ruuxiisi. Sax maaha marka taas. Shaaqiya jamiceeda shaaqin baa lagu jamciya, sida jaariyahan jawaarin loogu jamciyo oo kale. Midkan ashqaa aan ku sheegnay waa afcal. Marka waa muctalul aakhir mooyaane, afcal weeyaan. Afcalkana mu'anadkiisa maxaa lagu yaqaanaa? Facalaa u inay ku timaado. Haddaba marka mu'anadkiisa wuxuu noqonhayaa shaqwaa u in la yidhaahdo iyo shaqiyaa u in la yidhaahdo. Maxay noqonaysaa iyadu? Waa saaxibatu shaaqiya bay noqonaysaa, qofka dumarka ahaa weeye. Marka ashqaa oo shaqiyaa u iyo shaqwaa u midkood mu'anadkeeda lagu keeno, oo shaqwaa u marka lagu leeyahayna shaqaadii hore ficilkeeda ahayd alifta u dambaysa ayaa yaa ka timid weeye. Marka shaqwaa u la yidhaahdo waa kasoo jeeday weeye. Marka la yidhaahdo shaqiyaa u la yidhaahdana, haddee shaqaa alifteediiba ayaa kasoo jeeday, macnuhu saasu noqonaya. Qaaciduna maxay odhanaysay? Maa min alifin fi thani aw fi thalith ilaa wa munqalibatun can waawin aw yaa. Oo qaacidaa sidaasa, haddaad kelimo ku aragtay alif xarafka labaad ah ama xarafka saddexaad ka ah kelimada, haddaad aragtay aliftaas ama waw bay ka timid ama yaa bay ka timid, sidaas weeye. Sida loo maareeyay marka shaqiyaa u iyo shaqwaa u lagu keenayana qaacidaasi cuskan tahay. Waa caynkaas marka taa. Wuxuu kaloo ku gafay marka qalixan markuu fasirahay, maxaan sheegnay markuu dee ashqaagii ilig zaa'idaa sifo oga dhiga ilig ayuu marka waxa weeyaan qalixana iligiu haddana sifo oga dhiga ma aha. Qalixa qofku sifo u yahay. Qofka ninka waxaa la yidhahdaa qalixun, haweeneydana qalixatun baa la yidhahdaa mu'anadkiisa. Haddii la rabo in wasan kale lagu keeno, aqlax iyo qalxa ubay noqonayaan markaas, saana waa lagu keeni karaa. Marka ilig uma aha sife, qofkii ayuu u yahay ama afkii ruuxiisana wuu u noqon karaa sifo. Alqalaxu marka wuxuu noqonahayaa waxa la yidhaahdo annagu aan huurada u naqaana iyo hadba sidaa u taqaanid, oo maxay tahay? Sufratun fil asnaan, waa ilkuhu inay jaalloobaan. Oo qofka hadduu caday xoogaa moogaado, ilkaha maxaa fuulahay? Wax jaallaaha ilkaha marahay oo isku maray. Tayib, kadib maxaa xigahay? Marka wuxuu sheegayaa marka lisaanul carabka markuu arrintaas uu sii sharxay, haddii loo daayo madow bay noqonahayaan wixii ku dhegganaa ilig, haddii loo daayo cagaar bay isu sii bedelahayaan. Marka jaallihii iyo cagaarkii wixii wada araarkay isugumana aadin. Markaasuu yidhi waa ilig intaa isugu jira, cagaar iyo wuxuu isugu jiraabu yidhi jaallo isugu jiraabu, isuguma jireen martaba uu mara weeye, maraatib uu mara weeye. Oo marka hore wuxuu ka bilaabayaa jaalle, haddii la caday waayo wixii loo daayo wixii way madoobaanahayaan, haddii loo daayaan cagaar bay ku dambayn doonaan.
maraaxishaas bal lisaan carabka ka fiiri noocaas u tilmaamaya. Marka qalaxu marka waxaas iyagaho ilkaha ku dhego huurada iyo loo yaqaano luunka iyo waxaas ayaa la yidhaahdaa waa alqalaxu markanaad. Laakiin qalixdan ku imaanaysa waa wasfigii ilaa mowta ee qalixa waa ficiloo wasfigeedaa sida farixun oo kale qalixunta saasay ku imaanaysaa. Wuxuu ku gafay marka haddana mar labaad fasiraadii iyo ku dhawaaqidii labaduba afallaadii u dambaysay beytka ku dhawaaqidii wubi iyado afallan buu aqrinhayaa saad u dhegaysateenba ma banaana saas in loo aqriyo maxaa yeele waa afcal afcalna tamwiintu waa ka mamnuucu wey alifta meesha taaloos ku kadsoomeyna alif lidlaaqa baa la yihahdaa waa tii beytka loo taagi jiray wey oo saa loo aqrin jiray oo xaraf rawiga ahayd wey marka ma aha marka aliftaas mid yani laba kordhig iyo yani tii ka soo gadoontay hamzada waxaa la yihahda tamwiinta mansuubka oo kale waa tii alif loo rogi jiray tii ma aha taasu marka isagu mooday inay wuxuu afcal yihiin iskamuu fiirin marka waa khalad uu aqriyay marka taas qofku khalad markuu u aqriyo kelimadan inuu macno ogu hanuuno lagamaba sugaba meel kaluu kala baxa haddana markuu lafdiga khaldo haddana macnihii waa baayisaa sii fogaanaysa lagama yaaba inuu helo xaqa yani khalad markuu u aqriyo kadib fasiraadeedii buu khalday oo wuxuu yidhi waa ilig la qoray oo la nadiifiyey saasuu ku fasiray ilig la qoray oo la nadiifiyey sidaasuu ku fasiray ma aha sidaas ilig la qoro la nadiifiyey ma aha afcal oo waxaa weeyaan min alfalli ka yimi wey falliguna muxuu ahaan jiray athalmu bisayf wathalmu fii ayi shayin kaan waxaa la yidhaahdaa buu yidhi oo markaa kitaabka luuqadu markaa uu ku fasirhayaa waxaa la yidhaahdo falliga afcalkan meeshuu ka yimid wey waxaan sheegayno afal taan meesha noo taalla falliga ay alfalluda ay ka timid alfalluda ay ka timid waa jabka seefta afkeeda asiiba wey haddii seeftii bir dhagax lagu dhufto ama bir lagu dhufto afkan khafiifka ahay wax ku goyn jirtay intaa kow bay dhahaysaa ama way laabmaysaa seeftii marka waxay noqonaysaa mid fanax lahoo qaybtii hore ka jaban bay noqonaysaa falliga marka kaasoo kale seefta ku dhaca waa la yidhahdaa. Kitaabka luuqada lisaanu carabka kama harin wuxuu ku sii daray wathalmu fii ayi shayin kaana saasna way ku fasireen oo maxay tahay waa jabka yacni qayb ama fiita ama darafka cirifka uu ka jabo shaygu shaygu doonihaada ama seefaha aysan ahaan sidaa daraaddeed afal muxuu noqday markaas munfalimu lasnaan wixii ilkuwa ay baarkan ka wada jajaban yihiin foodhoor ay ka jajaban yihiin ayaa la yidhaahdaa siduu marka ugu dhawaaqay siduu u fasiray labadaba khalad ayay noqdeen. Ayib aanu noqonno marka annagu marka sii macnihii beytka noogu soo baxo ashaqaa dii masterka ahayd ee ay ka soo jeedeen shaaqiya iyo ashqaa iyo shaqwaa kulli waxay meeshay ka soo jeedeen macal shaqaada ficilka ah ilaa masterka wax oo dhan waasala ashaqaa waxaa la yidhaahdaa ikhtilaafu lasnaam ilkuu marka iskhilkhilaafaan iskhilaafku waxaa weeyaan iligna kor buu soo baxay midna hoos buu aadahaya ilka marka laka istaba marsan soo maa saasaa loo isticmaalaa kow macno kaloo ay leedahay waxaa weeyaan ikhtilaafu nibtati lasnaan bituuli walqisari wadukhuuli walkhuruuj waa macno kii aan ka fogeyn waxaa weeyaan ilkuu markii nibtadooda sifatu dhalashadooda habkay usoo dhasheen waa master hay-a wixii la odhan jiray marka iskhilaafaan oo mid soo dheer iyo mid gaaban oo ciridkii ku naban iyo mid dukhuul sameeyo hoos u galay iyo mid khuruuj sameeyo kor usoo taagan markay saailku iswada dadabamaraan ayaa waxaa la yidhaahdaa ashaqa waa saas wir micnaheedu noocaas wey waxaa kaloo la yidhaahdaa khuruuju thaniyatayn labadan fool markay aada usoo baxsan yihiin oo soo taagan yihiin markaana waa la yidhahda oo ay bishinuu qarin waayaan waxyaabaha iyo wax kale oo ka sii wada fool xun yaa lagu fasirayaa marka oo wax quruxa aan lagu arkin marnaba wax qurux sheegaya aan lagu arag ashaaqiya waa iliga zaa'idka ah asagu ashqaa buu la aaday shaaqiya ilig zaa'id in la yidhaahdo haddii shaaqiya maa wuxuu noo fasirayo ugu hadda ashqaa buu ilig zaa'ida ku fasirahay ashqaa saaxibu shaaqiya inuu yahan sheegna soo maha markii shaaqiyadii la rabay inuu macnahan siiyo aan joogno waa asinu zaa'ida jamiceedana ashawaaqii oo markaas alasnaanu zaa'ida markaasaasay noqonaysaa waxaa kaloo la yidhaha alasnaanu mukhtalifatu nibta bidukhuul walkhuruuj san hadda soo sheegnay waa sidaas idan marka haddii markaan uu noqday sidaas ilkaha noocaas isuwada dadabamarsan oo noocaas lagu sheegaya ma quruxba meeshaa taallo quruxi meesha ma taalay moogta waaye beytka marka annagu aan fasirno ujeeddada rasmiga ah oo shaacirku ka lahaana ha caddaato shaacirku haweeneyda wuxuu kaga bilaabay idaa atat jaaraatiha tafallaa
تريك أشقى قلحا أفلا هؤلاء إذن هذا يأد قبلها درسك ويؤتكتو تفلا جملة إن حالا نقطين نقانيسا إلا إذا الجواب تيدي تريك وي ويحيري أيضا تنتو باريسا وحي كباريسا هذا يدو تنجيرها كبرت إلا أيضا يكون إكرتا دفك أنك هل ينميها النوقت قبلها تريك مركا وحي كتو سيسا أشقى أشقى هداني روا صاحب الشاغية مذكر بميشا لقربا هويني بألقها اللهي موصوف كده وين لك يعني فمن أشغى أفئل كلك بي على أما إلك إذا دامر سن بيكتو سيسابي قلحا أهور له أفلا أهدنا إلكو باركة كتش تبينهين أي كتو سيسابي وحكو عدات مركا ننكاس قواد أس عيب كبدي مركا كواد بهال وريكتو مسالح دي إلا ولي هوانك وريك والوغة في عين هاي يكتو المعي مركا كواد marka xigtana wuxuu ku tilmaamay goorta ay wareegayso ma qurux samee af qashush leen inay xarfinayso ayuu sheegay marka oo si xun buu u caayay wixii marka noocaas ahaa ninkan tan fasiray ku yiri ka warad waa maanahay ay yiri marka waa qowm lagu yaqaan yajcaluna almaarufa munkaran walmunkara maarufan wani wad waxa lagu yaqaan inay wax isdaba mariyaan oo wixii xaq ah ay baadil ka dhigan baadilkan ay xaq ka dhigan baa lagu yaqaan sida aydi wa maano ga dhigayaa ka dhabaha fasiraada khaldan wa fasiraad khald ah weeyaan waayahay in afka quruxdiisu saddex waxyaabood ama ilkaha quruxdiisu saddex waxyaabood bay ku xasilaan ilkuhu in horta ay seedkoodi haystaan quruxdiisu halkaas ka bilaabataa labo waa inay nadiif yihiin ay cad yihiin hadana saddexna waxa weeyaan in ayna jajabnayn saddexdiba wuu ka anfiyey marka ninkan ilkii seedkoodi ma haystaan waa isdaba marsan yihiin huuray leeyihiin nadiif maaha baarkii ka wada jajaban yihiin buu yiri waa qof irku ay kor ka wada jaban yihiin wixii noocaas ahaayo wax shay kasta quruxa aba shay xuno caya uu garab dhigay ninkii shaacirka ahaa iyo wuxuu ka dhigayaa marka ninkii gabadhi inuu ammaanay ha ammaanay haddii hadda saddexdan shay ammaan laga dhigo hadduu hadda saddexdan shay ammaan ku fasiray asa wuxuu ka hadlayay beedka u soo qaatay carabtu injirta way isku ammaani jirtay injirtii ilkii waa isaga darmaday markaas haddii ninka ilkuu ka hadlo wuuna caayay ilkii soomaa ilkuu ka hadlay iyo af wuuna caayay waxa ammaantaad ka dhigaysana waa taas aaway marka injirta waa isku ammaanaa adlahay beedka kuwa jirin ma jiri la isku ammaanahay falyi unbaa ku jiray falyina wax kastuu noqon karaa hadduu ka waramay falyi in lagu samayn jirayn haddii ninna injir ku dhacday ka waramay ammaan ka fog ninkaas iskumu ammaanahay inuu hadda faliga taftiish kaliya oga jeedana waa lagu fasiri karaa maxaa yeelay qofku inuu asagu isku tilmaamo wixii liidnimo ka imaan lahayd waa ma dhacdo qaala sidaas weey inta hadda aan soo sheegnay xoogaa sharaxaad oo ka siyaada haddaan ku darno waxyaabaha ku tusahaya hadalka beytka ereyadiisa qaar ka midu inay cay yihiin waxyaabaha ku tusahaya wuxuu ku soo qaadahaya ibnu manduur fi lisaani alcarab ayuu wuxuu ku soo qaadahayaa beytu shaacir oranahayay qolow caayahay قد بنى اللؤم عليهم بيته وفشى فيهم مع اللؤم القلح بيري قالوا مركز أما يعايهي وعايه قالوا هايستي وحير قد بنى اللؤم عليهم بيته حمانتي اللؤم يقولني ما دي با قولي يدي كدر لستي بيري كواس ويكوهب ستي بيري حمان با كوهب ستي لؤم يواليد نوح حمان ويان وفشى فيهم مع اللؤم القلح وفشى فيهم وحكفى فيبر من كده حودي معلوم حمان تاع شلو كدكتي نعيدا القلح هو ردي افقرمون كنا وكد حفافين بير نمان كاس نيم بو عايه سو ماركيز القلح دا وا وا وحا هو دي روحي لو يقان قلح دا وحا هي وصفي او هذا الفرح سو مصدر كما فرح بي لي انا وا قفكي وا وصفي موقتا marka qalixdi waxay ahayd qofkii lagu tilmaamay huuray marka waxa weeyaan alqalah baa ku dhaxfaafay buu leeyahay marka nimanka lu'migu gurigooda ku dhistay dib inuu ka ammaanahay ma dhici kartaa mise qalax iyo huura ammaan noqon karto ma noqon karto taa marka sidaa weeye wuu sii waday marka wuxuu yidhi waqaala yusamma aljucalu aqlax buu yidhi bahalka jucalka la yidhaahdo waa bahalka haddii loo wada yaqaano doorshaanka oo kale ma loo wada yaqaana magacaas bahalka saxarada giraangiriya oo dilaandeliya wakukaas bahalka marka
جعل بالله يرهذا مرك واحد الله يرهذا بيري الجعل وحلاقو مجعلا أقل حبالو مجعلا هو رألا الله يرهذا ما هي لو عبك كويت شو أرتوه بريدة كاسة مرك أقل حلا وحون إنا يتهاي وصفة أولي هي بالك حارو بالك ترى هذا أولي هي ويان أقل حمرك وكاس نك أي صفة أطاي نك اللي قلت المامة ولا عاي هذا أقل حيا قلح إنه يسليهن قليحة يا قلحان ويسليهن مذكر كي مؤنث في سوسة ما اسكم معنا ومرك قليح يا قلحان اسكم ويان واي هاي وحو كسو قاضا يا مركا دانا قالب مسيد هاو حو يري ويري الأقلح الجعل لقدر في فيه وي أقلح وحا اللي رهدا ويري جعل كاس بحالك الدرشان كان اللي رهدا كو لقدر في فيه وحا اللي هو بحيانا وقرن أفكا أقوة الدراده بير قرن كأفكا أقوة قفك مركا أقلح يقلح دين لغوت المامو قف أفكي سوء قري هاي وي وحا اللي سي هاي وي ما قف أفكي سوء قمي هاي تامر كسيدا وي marka ninkan waxa ka muuqanaysa ashyada inuu ku fasirayo macnaheeda waxa lid ku aan iyo ku fasiraya waxa xusuusanaysa wax marka qaar kood aad leedahay dadku waa lagu dacaydinayaa waxa run ma aha iyo haddii kala garwaaqsan maxaa leey ninba ila fanki xuutu kara u yiri baa oo wuxuu ugu fasiraya fanki xuuti xuutu kara ku fasiraya marka in la isku dacaydinayaa moodi laakiin marka aad aragto waxaanu amaan lagu sheegay waxa diitaano waa dhici kartay oo bilaash baa u inkireysay baa soo oranaysa حلقة دعاء وانت سنفسك وقبيننا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.